بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل وانكسن ملك استو دوني داد كتشوك تاع سنو هذا قبو بدا تكون داود دونتو برامج كحي اللي قانو حاكم دا اتوبيا او شاعك قادي اني كاقو انتحي مرنا بكنو قدونين بادي قوبك اي اوغو جرتو اني هشبات وحي اتوبيا هوستا كحريق دي ان اي قادتي موقف كودي بشن لباكو لباتني افر موقف كدر اوي هاي سي دي سي بحي تاي سابتا إثيوبيا وليكو كلفيسين إن دا أذيكو راديسو بد أيسان إياغو لحي غوان كا إثيوبيا كسو بحي قدو كاكواد برامش كايان كوغوسو قد بدونا حدو الله إدمو دولة دا مصر أيا بين وشيكتي دولة دا حسن شيخ محمود بلنقات كي مصر نوحو نقضي ميد أن وحبك جري موقف كي مصر قرب استاق الصوماليا ديب أي أغلابتي محا كان مصر إن أي بلنك بحيو إنتالعيك دولة دا نحي فدرالك الصوماليا يكو سميسو محايكو أركتي دولة دا حسن شيخ محمود قضب كلمان دي برامشك أي أنكو قسو قد بدونا حدو الله إدمو مدحوين حسن شيخ محمود وحلوغ ييري ديك ديك وليبرا وكتك دونا دالك إماراتك عربتا قوانكا كسو بحي إماراتك حسن شيخ أمر لغوسيين ويبادو أيان نقول أي ميت شعبك الصوماليات أي آد أولي يابي دونا بحي تاي سببتا حسن شيخ كو كليفيسا إمارات إنو جيبك أغجر وقت والبا برامشك أيان كوغسو قد بدونا قضو بدا أي قضو بكالو حيسالة أيان إسلا إيجي دونا مقا عيقوا عبد الله بلوان وحانا هاي ورية سو قد بيا حقا حقا صون فضلا أنيق الشقة دي ده حيقوا هيفين سولو أدا إنتا آنان قضو بدا برامشك أغجر قليم على مسار كي مدحوين سعيد عبد الله داني إحالي صور رماضي مدح فربضان أي كاقيب كشي هلو رجي دا مسؤولين كوضو قو عانسانا مدحوينيال مامول قبالي دا قاتومو قلمدوك هيرشابيل كوفر قلبيد ايا داد بدني وحا اي قبان على مسار كاس ان ما انتا اي كتح افتيميسو مدهي صومالي وح بدن اي كفايدي كرتو اي اغسو بيحي كرتو اسكدوب ندا مانتا بطلان ايو قابكا بطلان ايو هيكسانيسو هرومر اسكو جيرا لنعكستا مدحدي على مسارك كقيب الشوحة يكو أمانين مدحويني سعيد عبد الله داني انتي او مامولك هيي مدحليت كيسي هوري انو وحبادن او مغضو او دبوليسة او مامولك بطلان او كسو كردية ايضو اي نجرين على مدحا او سعيد داني شانتي ساني لسوط عفاي او او قبتي او مغضا او لوو ذا تشيدو اني سنجرين مدحويني هوري او قبتي او بطلان صومري هدبا وحي عشر واحيد مامولة ذا مقدقة oo aan horumar babalahay sida maamulka galmudug oo kale oo qorqor halka magaalo xitaa aanan wax eeraboor u sameyn maamulka kale Hirshabeelle oo aad muddo caasimada Jowhar in xitaa hadii maanta la fiiriyo aynan u qalmin xitaa caasimad dib u dhisa uu ka jirin madaxweynaha Koonfur Galbeed baa joogay inkastoo madaxweynaha soo dhaamo qorqor iyo Cali Guudlaaw oo isagu xogaba bay daba wax badan ka qabtay haddana wali lama gaaro Puntland haddii qorqor oo maanta arkayo Puntland dib u dhiskii iyo horumarkii shantii sano la soo dhaafay asaguna uu joogo madaxweynad lamida madaxweynadka Saciid Cabdullaahi Dani oo madaxweynadkiisu hadda uu gaba gaba marayo muxuu u qabtay dadka reer Galmudug waxbara muxuu deegaanada Galmudug ka qabtay waxbara ninka la yiraahdo Cali Guudlaaw oo si lamida waxbara kama qaban deegaanadii muddo ayuuna fadhiyaa kursiga maamulka Hirshabeelle xalay markaa waxay u ahayd ashro loo dhigayay maamul goboleedyada ka soo qayb galay xafladii calan masarka dhinaca kale dawladda dhexe ee federaalka Soomaaliya waxa joogay wafdi uu hoggaaminayay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo inda darandar ay ku noqotay wax qabadka muuqda ee Puntland ee uu Saciid Cabdullaahi Dani qabtay muddadii uu joogay imikana uu mar kale calan masarkiisu u yahay diyaarna u yahay inuu sii dhameystiro waxa la iyo wixii ka harsan maamulka Puntland hadaba xalay cashar bay u ahayd qof kasto xafladda joogay wixii ku soo kordho arrimo kala duwana jadwalada soo socda ee barnaamijyada ayaan ula jeedaa ee channel kan Aftahar Production ayaa uga bogo doontaan hadduu Allaah idmo qodobadii uu ka jeediyay calan masarka Saciid Cabdullaahi Dani madaxweynaha maamulka Qaatumo State Cabdiqaadir Firdiye wuxuu ku iftiimiyay in SSC Qaatumo dhig uu ku daatay dawladda dhexe ee federaalka Soomaaliyana ayran wax muhiima
ayran kasoo qaadin ee dhigi ku daatay dhulka deegaanada iyo xasuuqi jabhada SLM ay halka ka geysatay wuxuu hoosta ka xariiqay inuu san marnaba iloobi doonin ku celceli doono dalalka dadka ay ku dhinteen dadna ay ku barakaceen oo lagu doonayay in dhulkaasi looga adkaado jabhada SLM waxa uu hoosta ka xariiqay Cabdiqaadir Firdhiye intii dhimatay in ay wali qalbiyada dadka SSC ku dhex nool yihiin inta dhaawacantana loo wada ducaynayo waxqabadka muuqda ee uu isagu qabanayana ay qayb ka noqon doonto qancinta eheladii dadkii halkaasi ku dhintay haddaba khudbaddii Cabdiqaadir Firdhiye dadka Soomaaliyeed ku wada damiir kale waxa ay ka dheehanayeen inuu yahay nin kalsooni ku qaba shacabkiisa siyaasadiisa ku kalsoon markastana ku celcelinaya go'aan alle iyo go'aankii uu ku qanci karo shacabka uu hoggaamiyaha u yahay dowladda Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday in aynan marnaba ka tanazulayn helitaanka bad weliba ay hoosta ka xariiqday heshiiskii 2024 inay ka go'an tahay inay ka mari dhaliso bogga lagu shaaciyo arrimaha gaashaandhigga ciidanka qaybaha kala duwan ayaa shaaca looga qaaday in Itoobiya ay militarigeedu u diyaar garoobayaan inay dhulka Soomaaliya badda laga siiyey ay ku raadiyaan awood haddii lagu waayo nidaam iyo qalin Itoobiya midka ugu dambeeya ayaa u dhimanaya sidii bad loo heli lahaa waa hal ku dhig ummadda Soomaaliyeed ay maanta arkayso taasoo ka dhigan inay weli Itoobiya rajo ka qabto dhulka Soomaaliya aragto in ay wax badan jilicsan yihiin jilicsana ay uga faa'iideysan karayso go'aankan Itoobiya ayaa imaanaya xilli ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud laba labeynayso mowqifka cad lama laba labeeyo markuu qofku siyaasi yahay ama dowlad aad hoggaaminayso waa in mowqifkaagu uu caddaadaa haddaad laba labeyso cadowga jaanis ay u tahay haddaba fursadan ayay Itoobiya ku kalifaysa in ay si cad u tiraahdo badda Soomaaliya waxaynu ku raadinaynaa xoog dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya mar waxay leedahay diyaaran u nahay inaynu siino dekedo marna waxay leedahay aqbalay mayno faragelinta Itoobiya wakaf iyo kala dheeri waana mid ay Itoobiya u aragto inay tani u tahay jaanis ballaaran oo banaanka u yaalla go'aanka iyo hanjabaadda Itoobiya wixii ku soo kordha waxaan kuugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu alla idmo dowladda Masar oo shafka u garaacaysay dowladda Soomaaliya isla markaana lahayd Soomaaliyan difaacaya Soomaaliyan ciidan geynaya annagaa dagaalamayna ha meel aan ka dagaalanno ha nala siiyo saldhigyahana lagu wareejiyo Masar tii la ogaa bootada iyo faanka ka dhacayay hadday gadaal u noqotay ka warraba Masar tii annaga noo hiilin lahayd dib u laabato maxay Masar aragtay maxay dib uga noqotay go'aankeedii ahaa Soomaaliyan difaacaya sidee wax u jiraan waxay aragtay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay maamul isku dhex yaacsan waxay aragtay in maamulka wali uu gacan ugu jiro dad aan Soomaali ahayn waxay aragtay Masar in Xasan Sheekh Imaaraad laga maamulayo waxay aragtay Masar inuu san Xasan Sheekh go'aan lahayn waxay aragtay Masar in go'aan walba oo ay dowladda dalka hoggaaminaysa Soomaaliya ay qaadanayso ay qasab tahay inay la xiriirto Imaaraadka waxay aragtay wax badan oo isku dhex yaacsan oo aanan horusocod iyo meel ay ka socoto midnaba aan lahayn marka teeday u naxday waxay tiri dowlad aan kala dambeyn lahayn go'aankuna uunan iyaga ka go'in maanta haddii aad u hurto waqti oo aad dagaal u gasho oo aad u tagkanowdo barri maxaa kaa soo galaya Masar dibay u laabatay wixii ku soo kordha go'aanka dib u noqoshada Masarna waan ku soo gudbi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa degdeg loogu yeeray Imaaraadka u yeeray degdeg waxaa la ii sheegay caray masaarkii xalay ama shalay khudbaddii uu jeediyey uu madaxweynu aad ugu mashquulsanaa telefoon xagga Imaaraadka ah dowladda Imaaraadka waxay doonaysaa inay odaga ka dhaadhiciso inuu indhaha iyo dhagaha iska tiro qab inuu dadka Soomaaliyeed u wareejiyo arrinta Itoobiya uu yiraahdo Itoobiya wada hadal baynu ka galaynaa bad baynu siinaynaa dekada aynu siinaynaa Imaaraadkii ninkii xasan ahaa Itoobiya ayuu doonayaa inuu jilbaha dhulka ugu dhufto xasan baa jilbaha dhulka loogu dhufanayaa si Itoobiya ay danaheeda Soomaaliya u dhamaysato markaan idan lahaa Itoobiya waxaa nooga daran Imaaraadka markaan idan lahaa Imaaraadka cadow banaanka yaalla ah dowladda Xasan Sheekh Maxamuud intay Imaaraadka jeebka ku wadatana hadalkeeda wax ka jira haba yaraatee malaha intuu Imaaraad maamulayo Xasan Sheekh waa been wax alle iyo wax walba laydii sheego.
dadka Soomaaliyeed lama qaldi karo 2024 wax kasto la dabooran anaga daah ka rogeyna wax ku soo korna isha ku hay channel kan YouTube ka aftahan production inteeru barnaamijkan mid la bedo ku kulmi doono waa balwaan oo idin leh nabadgelyo.